dabkani ayaa ka kacay guriga ay joogeen 7 caruur ah 3 ka midna ay ku xirnaayeen gurigaasi waxaana intii caruurtaasi la badbaadinayay oo dabku ku sii fiday guri la jaraa xaafadaasi dabku ka kacay waxaana ku yaalan guriyahaasi gubtay xaafada Doloodo ee wqooyiga magaalada Hargeysa waxaana markii dabkaasi la baqtiyeen halkaasii kula kulmay hooyooyinkii guriyahaasi deganaa oo nooga sheekeyay khasaaraha dabkaasi iyo waxa uu ka kacay waxaana sidoo kale baaq u direen xukuumadda ganacsatada shacabka Soomaaliland iyagoo ugu baaqay in la soo caawiyo waxaana hantidi iyo guriyaha ay deganaayeen ba ku suufbeeleen guriyahaasi ka gubtay oo kuwan hooyooyinka guriyahaasi ka gubtay oo iga warbixinaya khasaaraha maal ee dabkaasi u geystay waxaana hadaladoodii kamid ahaa waxa sababa ciyaal yar oo ku xunaa guriga ee ugu xiga ay baybayga ayuu dabku ka kacay caruur dabku qabatay markaa laba caruur shan caruur ku xunaa laakiin laba markaa qufulaa isku xunaa inta labadii badbaadinayay oo kaygana dabku qabsaday dabaylo way jirto xooga oo ku kacaysay markaa xagga ka socotay saa u dhacaysay habar kadibna markaasaas dabku guriga u qabsaday dadamisku hadduu soo gaar goor dambe uu gurigii u soo feelay ayuu dadamisku nooyimi yaa marka waxaan caalamka waxaan weydiinaynaa iyo dawladdeena inay wax taageero nala muujiyo meel aan carurta iyo carurta ku xaraysano oo kaliya ma haysano yaa odayga aniga macaan buu qabaa waxa ma shaqeeyo kadib waxaan doonaynaa wax nala qabto xukuumadda dawladda waxaan ahaa codsanaynaa in wax nala qabato anagu codsanayna waxaan la arkaa in arkaan dhibaato in arkaan cidnooma iman cidna ma arag nala ma soo eegin dawladna ma aanu arag saaka waaga bari cidna ma hayno yaa marka waxaan codsanaynaa nala imaado gurmad nala wasoo horta baaq nabad laan dirsanayaa mar haddaan ubad anu ubad yar baan haystay 7 ubad oo yar baan haystay 7 way ku jireen anu ma joogin muxuu hayday jaarka ayaa iyagoo seexday oo guriga ku xiran badbaadiyay guriga kale intii la badbaadin lahayay guriyahana ubadka lagu jeeday guriga ay xidheen dabadeed way furi waayeen xagga dambe laga dalooliyay iyagii way nabad galeen alxamdulillah horta ilaahay baan ugu xamdi naqayaa mar hadda iyaga ii nabad qabaan laakiin wax kale oo muxuu hayday maala iyo wax kaloo dee guriga oo baxay ma jiro muxuu hayday shay aanu kala baxnay marka muxuu hayday dee waa sidaasi insha allah horta dawladda iyo muxuu hayday madaxda insha allah muxuu hayday dee horta ilaahay baa caawima leh ilaahay baana badbaadalo ilaahay waan ugu xamti naqayaa wixii kale intaa ilaahay noo soo raaclaa dee aadamaha loo sheegan lahaana dawladda iyo madaxda baanu sheeganaynaa insha allah inay dee wax nooga qabtaan waa naga bacadkanaala waa naga sidaasa muxuu hayday anu 7 haystaa muxuu hayday reerkaas iyaguna saasoo kale waxaan ku dhawaa xaaskaa dhan marka insha allah dawladda iyo madaxdaba insha allah caawimaan ka sugeynaa xamse jaamic xuseen star tv hargeysa